السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتا نداوان إساي إذي الكيمبا ميلكستو أتجوكتان كسو دوادا مركالي يو ميتكا ميدا برنامشادا عن إديسو قد بين دونو ماتا أو أحدا تاريخ دونا أيتاي سيدة يالاباتن كا أبريل سانتكا لباكون يافر يالاباتن وانا برنامشكي ني أغوه رييي نور قضبو مهيما أو أه وراركي أغوه ويناسا عدي لصورا في ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa inay yiraahdeen way carareen maraakiibtii Mareykanka ee badda cas ku sugnaa oo uu hoggaaminayay markabka weyn ee dagaalka la yiraahdo Eisenhower, waxayna ka gudbeen la leeyahay kanaalka Suez iyagoo u baxsaday dhinaca iyo badda Mediterranean-ka. Haddaba sidee wuxu jiraan? Faahfaahin ku saabsan sheekadaasi wixii laga qoray iyo markabka Mareykanka iyo maraakiibtii la socotay oo badda cas ka tagay. Haddaba tafaasiil iyo wararkii ugu dambeeyay sheekadaas waan idin hayaa, waxa sidoo kale barnaamijkan idin kugu soo gudbin doonaa. Mar kale ayay ku celiyeen qolooyinka mayalka adag ee ku jira dowladda Netanyahu in haddii aan la weerarin Rafah ay dowladda isaga bixi doonaan. Waxaa sidoo kale xalayto ka dhacay magaalada Washington aqalka cad ee Mareykanka ayaa waxaa ku mudaaharaaday dad aad u fara badan oo markaa iyagu ka soo horjeeda dagaalka lagu hayo Gaza iyo Falastiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaa la leeyahay madaxweynaha Mareykanka ayaa albaab kale ka dusay markuu arkay xaaladdu inay xun tahay. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kale ee warar ee soo kordha ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waayahay arrinta Rafax ayaan marka rabaa iyaduna inaan dhowr arrimood ka iraahdo sheekada markabka cararay iyo waxa kan la sheegayay iyo waa noo soo socdaan. Marka waxaan galaynaa Mareykanku waxay leeyihiin Israa'iil waa is afkaranay iyadoon annagana wargelin nagu qancin dadka rayidka ah badbaadadooda inaysan Rafax weeraraynin. Wararka qaar oo qarsoodiyana waxay leeyihiin Israa'iil handadaad waay waxeeda Mareykanka waxay leedahay waa handadaa u kaadi Xamaasaan handadaaya inay go'aamo gaaraan rabaa wadahadallada dadka ay haystaan inay go'aamo ka gaaraan shuruudaha adag inay ka soo dabcaan. Marka waa la isku fahmay Xamaasna waxa dhig jalaq muuseeyso ma galaysa ha galay leed waxa ka cunaysa male ninkii tiisa gashaa dhibanaa ilii. Haddaba marka aan idin tuso warbixin aqalka cad ee Mareykanka uu soo saaray waxaa la leeyahay aqalka cad ee Mareykanka waxay sheegeen inay xasileen arinta Rafax oo macnaha Israa'iil ay xasishay oo macnaha ay xasilisay ay niyadda u qaboojisay aqalka cad walwalkii ay ka qabeen in dad rayida la laayo macnaha inay xoogaa niyadda u dejisay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa aqalka cad ee Mareykanka inay sheegeen Israa'iil inay xaaladda u dejisay aqalka cad oo ay qancisay, waxayna sheegtay inaysan geli doonin Rafax ilaa ay markaa ay ka wada hadlaan oo arrinta Mareykanka uu doonayo iyo cabsida uu qabo ay xalliso oo dadka rayidka ku saabsan. Marka Mareykanku marka aqalka cad wuxuu leeyahay xoogaa marka awal degdeg badan aan islahayn amoyga samaysa Israa'iil laakiin hadda ma samaynayso oo ilaa arrinta cabsida aan qabno ay naga qalciso inaysan gelaynin. Marka xoogaa xaaladdu marka waa degantay leeyihiin Israa'iil iskama weerari doonto ilaa ay nagu qanciso inay kala saarto dadka ay la dirireyso iyo dadka rayidka ah. Marka waa arki doonaa arrintaas waxa ay noqoto. Dhanka kale weli Rafax ayaan ku jirnaa. Nimankii dowladda Netanyahu waa wayn ogeyn waxaa ku jira niman wadaada ku sheeg Yahuuda oo mayad adaga ku jira. Waxa la dilo Carab, ha la dilo Islaam, ha la dilo kan, ha la sameeyo dad, ha la laayo maxaabiista qoorta, ha laga jaro, waxaasay maato dhan sheegayaan. Marka hadda wararkii ugu dambeeyay Al Jazeera waxay leedahay ninka la yiraahdo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda ee dowladda Netanyahu ayaa wuxuu sheegay, Netanyahu ayuu wuxuu ku yiri, haddii aad joojiso weerarka aad ku qaadayso Rafax, yacni taasi waxay ka dhigan tahay inay xukuumaddaadii gabagabadeedii tahay, macnaha waa ka baxaynaa waayo. Fiiri wuu u hanjabaa, ayaga wax kale Netanyahu kuma haystaan. Xukuumadda Netanyahu u dhisanay sheer ku yihiin, dhowray ku leeyihiin, dhowr xildhibaanay ku buuxiyeen. Markaasuu Netanyahu dowlad soo dhis, hadday kuwooda kala baxaan way dhacaysaa xukuumadda Netanyahu, waxay noqonay doorasho in la aado. Netanyahuna doorasho in la aado wuu diidan yahayo
dhowr masas dhinacyada ka fadhiya oo gaadaya isaga maxkamado wax walba musuqmaasuq wax loo haysto wax badanaa dhinacyada ka fadhiya. Marka dhinacamna Maraykana uga dheganaa leeyahay Netanyahu wuxuu leeyahay weerar ha isku qaadin ilaa dadka rayidka arrintooda meel saarto. Nibakanna way ku dhegeen waxa haddaa qaadi weyso toddobaadyada soo socda dowladdaada waa ka baxaynaa. Marka isaguna dhibaatadaasa haysataa leeyahay odagii Netanyahu ahaa xaalkiisa marka waa loo yaabaa markii halkaas marayso. Waayaan marka waxaa noo soo socdaa sheekada ku saabsan markabka la leeyahay Maraykanka badda cas joogay ayaa halkaa ka tegay oo xuuti way leeyihiin waa naga cararay inuu sii joogay ahayd maalmahan dhan nagtaa ku asaga iyo maraakiib yar yaraa la socota. Marka sheekadaas waaridihaya iyadoo warbixin faahfaahsana oo warbaahinada la qoray ka bida. Laakiin marka waxaan u gudbaynaa aqalka cad ee Maraykanka sanadkiiba hal mara waxaa la qabtaa casho sharafeed, waxaa loo qabtaa wariyaasha sidana ogaada. Waxaan rabaa intii og way ogyihiin inta aan ogeyna inaan xoogaa fahamsiiyo. Aqalka cad waa madaxtooyada Maraykanka marka wariyaasha hay-adaha warbaahinta ugu waaweyn oo dhan wariyaal joogto ah oo halkaa joogay leeyihiin. Macnaha warka aqalka cad ka soo baxaba markiiba inay adduunka geeyaana la rabaa. Marka meeshay degan yihiin xafiisyo ku leeyihiin wariyaasha, urur camalay leeyihiin, ururkaas wariyaasha aqalka cad la yiraahdaa. Midka Aljaziira ka socda, midka CNN ka socda, midka BBC ka socda, midka waxa wariyaala oo waaweyn wakaaladaha wararka waxa dhan meesha ay joogaan. Wariyaala u jooga oo xafiiskiyo meesha ku jooga oo aqalka cad wixii ka soo baxa bas ka shaqeeya. Fiiri, wasaaradda gaashaandhigana saasoo kale wariyaala jooga oo wariyaasha wasaaradda gaashaandhiga la yiraahdo, wasaaradda arrimaha dibadda saasoo kale. Marka meelaha Maraykanka, marka meel kasta oo muhiim ah wariyaashaasa jooga. Macnaha aniga adduunkan kaaba ka ahay waaye warkayga markiiba markaan hadlo inuu gaaraa la rabaa marka adduunyada dhan, marka wariyaashii dhan meeshaa la isugu keenay. Marka wariyaasha marka aqalka cad sanad kasta ayaa waxaa loo sameeyaa casho, hal habeena casho loo sameeyaa oo madaxweynuhu u sameeyaa wuu la hadlaa u fiirsadaa meesha waxaa ku jira idii sheegaa, meesha waxaan rabaa inaan idin fahamsiin. Macnaha Soomaaliya wariyaasha waa la taatikeeyaa iyo waa la habeeyaa iyo sharuuraa la siiyaa iyo waxbaa la sheegaa. Meeshan wariyaasha madaxa loo salaaxaa laftirkooda waa dadaasheen ha horficanaa qabateen ha nagu adkaynina camal waa. Macnaha waxa aan sheegno buunbuuniya wada hawsha meel walba ka jirta ogaada sharuurka iyo waxa kan iyo meeluse ka jirin male sharuur waraa jira, sharuur lacagaa jira, sharuur oo niyad dhisaa jira, sharuur oo ballanqaadiyaa jira, wax walbaa jira meeshaasu ka jira. Marka dad marka waxaa jira maalmahan dhan mudaaharaadyo ka waday Maraykanka oo kasoo horjeeda Gaza dagaalka lagu hayo, taageerada Maraykanka hiil iyo hooba ula garab taagan yahay Israa'iil, tii ugu dambeysay oo hubka iyo waxa dhan lagu siinayo lacagta loogu talagalay 26 bilyan wuxuu dhan kasoo horjeeda. Qoladii marka waxay ogaadeen in madaxweynuhu uu casho isugu yeeray wariyayaashii ka shaqeynaya aqalka cad, wariye kasta marka iyo saaxiibadiis ama xaaskiisa wixii uu wato qofkii uu wato ayuu meesha la tegayay. Marka meeshii laga galaayay marka ayay mudaaharaad ku qabteen, dhulkay seexdeen, jaakaday dhulka dhigeen oo macnaha dhiig leh oo wariyaashii Gaza lagu dilay magacyadooda qaar ka mida ku qoran yihiin. Markaasi waxay leeyihiin waan idin ogaanay nimankiinan joornaalistayaasha ah oo reer galbeedka ah ee meeshan jooga inaad daacad ka ahayn adduunka waxa ka socda, waxa ay dowladuhu rabaan basaa ka shaqaysaan, dadkii waa qaylinayaan. Markii xafladii wixii soo dhammaadeen madaxweynihii meeluu ka baxo waayey, meel hoose laga dusiyey albaab hoose oo in yaroo mudaaharaystayaashu aysan joogin uu ka baxay uu cararay. Wariyaashii marka la helay oo meeshii cashadii wixii ka soo baxay sida loo galaayay marka arka
sawir video waayay tusiraya waxa meesha ka dhacay. Marka meesha waxaa ka dhacay mudaharaadkaas ha dhacay wariyashii fadeexad waa lagu qayliyay waxa la yiri macnaha waxa ay reer galbeed ku rabaan noo sheegtaan waxa saxda ma sheegtaan waxa aad cashada hadda u aadaysan waa la idin la hadlayaa waxa sameeya wax dhexdhexaada wariyaha ma jiri liya waa qaylinayaa marka waa kaas qodobkaas isaguna halkaas aan way gudbaynaa qodobka ugu dambeeya waa midka ugu xiisaha badan Mareykanku waxay yiraahdeen markabkeenii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee badda cas ilaa Oktoobartii lasoo dhaafay joogay hadda wuu baxay dhehe intuu aaday wuxuu aaday dhinaca bari ee badda Mediterranean-ka Israa'iil oo halkaas waardiyeynaya dekedda maaratay Mareykanka oo halkaa ka dhisaayo iyo waxaas uu waardiyeynaya meesha uu wareeyay warbaahinta xuutigana waxay leeyihiin macallinku waa san nagta ugu wadnay diyaarada uga soo rideenay maraakiibtiisa dagaalka weeraro ugu wadnay drone raaxada uga qaadeenay marka dambe wuxuu sir markabka weyn uu shan ka gubanin eeboobine ka carar meesha markabkii marka saasuu ku baxsiiray waa naga baxsiday dhe marka markuu cararay kulaha wuxuu maray baab al-mandab annagu u dhaarsan halkaa ka gudbay maadaama maraakiib badan iyo wax badan ay ahaayeen ilaa uu ka sii gudbay kanaalka Suez ee Masar halkaasuu marka ka aaday kulaha xag marka meeshaas marka sheeka la yaab lahaa marka ka dhacday leey haddaba marka aan idin tuso warbixintii ugu dambeysay sheekadan cajiibka laga qoray wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka Pentagon-ka waxay sheegtay markabka diyaaradaha xambaara inuu tagay dhinaca bari ee badda Mediterranean-ka si uu u ilaaliyo Israa'iil iyo dekedda macmalka ah ee halka Mareykanka uu ka dhisayo warbixinta marka way sii socotay waxa leeyahay markabka diyaaradaha xambaara ee liraado Eisenhower ayaa waxaa la sheegay in uu tagay dhinaca bari ee badda Mediterranean-ka maalintii Jimcaha ahayd inuu halka aaday waxaan la sheegayaa in maartii ay la socdaan markabkaas 10 markab oo yaryar oo iyaguna kuwa dagaalka ah kuwaasoo ilaalinaya markabka weyn waxaana la sheegay in Mareykanka uu cabsi ka qabo darteed ayuu halka u aaday xaaladda inay wax dhacaan oo maartay Israa'iil ay qatar gasho maadaama muddo ku dhow 6 bilood uu ka soo shaqeynayay dhinaca iyo badda cas uu ka shaqeynayay marka waxaa la sheegayaa in Mareykanka cabsi uu ka qabo in khataro ay imaadaan inta dekedda la dhisayo waxa kan in halka marka markabka loo wareejiyo marka markabka waxaa la socda maraakiib dhowr ah oo kuwa dagaalka ah oo tiro badan ayaa la socda waxaa kaloo la socda kuwa quusa maraakiibta quusta ee gujisyada oo isaga ilaalinaysa way la socotaa marka koox maraakiiba oo guureysa way waxaa loogu magac daraa markabka diyaaradaha xambaara ee wax garaaca ayaa la yiraahdaa marka wixii soo dhan waa wataa marka meesha waxaa ka jira sheeko cajiib ah ka jirta xuuti sheekadiisa ma dhamaatay hadduu diyaarada qaali ah soo ridooyaa hadduu gantaalo iyo weerar ku jira sheekadiisa ma dhamaanin xuuti
marka markabkii weynaa ee Mareykanka iyo kuwii la socdo dhan meesha way ka tageen allee, inkastoo weli kuwii kale xulafada xerta ay meesha joogaan. Laakiin markabkii weynaa wuu baxay. Hadda marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Israa'iil hadda wax weyn oo khatara ma jiraan, wax weyn oo khatara ma jiraan. Haddii markii Iiraan ay maaratay waa aarsanayna ay lahaydba uusan babixin, hadda muxuu ka ilaalinaa? Hadda sheekadu waa iska qabowday leeyihiin, wax probleema weyn oo hadda meesha ka taagan male. Waka waxay leeyihiin dadka wax falanqeynaya, nimanka xuutiga ahaa laga shakiyey, waxay la soo baxeen gantaalo muddooyinkan cajiib ay la soo baxeen. Waa tii hogaamiyahooda uu sheegay halkana idinkaga sheegay, Cabdimalik Al-Xuuti, hub aysan filaynaa ku weeraraynaa waatuu dhihi jiray. Waa midda diyaaradaha qaaliga ah ee xalay aynu ka hadlaynay barnaamijkeennii, saddexda diyaaradood ilaa laga soo riday ee Mareykanka oo mi 30 million jooga 90 million. Haddana maraakiibta haddii loo isticmaalo alaabtan oo markab weyn oo diyaarada xambaara la dejiyo, haddee waa fadeexad weynaa dhacaysa. Marka waxaa leeyahay waxa kan jabhadda ah meel loogu hagaago toosan aysan lahayn, saldhigyo waaweyn oo la weeraro aanan lahayn, yuusan idin galaafanin ay isdheena la yidhi. Marka saasay uga fogaadeen meesha. Marka wararkaasaa jira. Laakiin Mareykanka ayaga dhankooda waxay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga meeshaasaa geenay, Israa'iil aa lagu waardiyeynaa iyo dekeddaas la dhisaayo iyo waxaas. Marka waa arki doonaa wixii wararaya arrimaha ka soo kordha, bal wixii soo kordha waa arki doonaa. Idinkuna fakariya aragti wixii aa ka qabtaan sheekadan soo qora iyo sheekooyinka kale ee aan soo gudbiyey intaba. Ha iloobinina barnaamijka inaad commenti garaysaan oo aad fariimaha noo soo qortaan. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebook-gana follow garey, si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho marka aan soo gelinno. Inta aan mar kale barnaamijka la mid ah ku kulmayno ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.